qaar ka mid ah garabka dhalinyarada xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye ee gobolka saaxil ayaa diray isku bedeed iyo qalab ciyaarto oo dhammaystiran ku wareejiyey afar kooxood oo ka mid ah kooxaha ciyaartooyga ah ee ka dhisan magaaladaasi Abdaal. Qaar ka mid ah garabadaasi dhalinyarada oo la hadlay dhalinyaradaasi ay diriiska guddoonsiinayeen ayaa waxay uga mahadnaqay sidii ay ugu soo dhoweeyeen magaaladaasi Abdaal, iyagoo geesta kalena u sheegay inay u furi doonaan koob ay ku tartamaan kooxahaasi iyo kooxaha kale ee ka dhisan magaaladaasi Abdaal. Kooxaha Abdaal ka dhisan diriisyadoodii iyo kubadahoodii annagoo u bilaabi doona koob, koobkaasoo maanta furmi doona, maalmaha soo socdana xirmi doona. Xafladaan maanta ku fulaynaa waa xafladan aad aragtaan maamulka gobolka saaxil iyo ka degmaahana insha allah bismillahi alkarim waxay ka soo qayb geli doonaan maalinta xigitaanka dareenkooda ah in ciyaaraha kor loo qaado. Waxaan maanta halkan idan furaynaa wareeg runtii socon doona oo muhiimadiisuna ay tahay in isku xirka iyo waxyaaba qaybsiga dhalinyarada kor loogu qaado. Ujeedada wareegan waxau daaran yahay wuxuu dabada ku hayaa muhiimadda xisbiga kulmiga ugu haya dhalinyarada iyo cududda dhalinyarada oo doonaya sidii ay mustaqbalka u noqon lahaayeen dad kor u qaada waddankooda. Farxaddee maanta ay tahay inaan ka soo qayb galo kulan sidan oo xasaasi ah, isla markaana lagu dhiirigelinayo xooggii iyo dhalintii waddanka, kuwaasoo ah waxa weeye muruqa keliya iyo asalka keliya maanta waddanku haysto. Dhiirigelinta dhalinyarta xagga sportska iyo tacliintu waxay ka mid tahay aasaasiyaadka nolosha. Kooban waxa weeyaan mar walba dan gaara waxa ka horreysa danta guud ee degmada, waxa ka horreysa danta guud ee gobolka. Taaha loog sheeraado dhalinyarada waxaan farayaa waxa weeyaan sportsku qayb uu ka yahay dhismaha jirka, dhismaha maskaxda, dhismaha dhalinyarnimada intaba, marka taana ku dawaadaan. Qaar ka mid ah kabtanada kooxahaasi diriiska guddoomiyaguna halkaasi ka hadlay waxa u mahadnaqeen garabka dhalinyarada xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee gobolka saaxil ee gartay inay diriiskan soo gaarsiiyaan. Waxa xulkaygu ciyaara waa goodirka, waxaan halkan hambaryo ugu diray waa aan aad uga salaamayaa wiftii nooga timi magaalada Hargeysa oo noo sita agabka sportska ah oo ugu horreeya agaasimaha armaha bulshada Jimcaale Cawkir iyo Xildhibaan Cali Dabaan Cali. Aad baan ugu mahadnaqay labadaba, aad baan ugu soo dhoweyn wadamada Abdaal, waan ka gudoomiyay masla ciyaarta goobta waxbarashada gaar ahaan sekretariga xulkaasoo ah xul ka tirsan degmada Madheera. Waxaan u mahadnaqay dhageynta soo waa bulshada iyagii soo xilqaaday. Kooxuhu waxay ka tirsan tahay caafimaadka MCHka, waana 12 ciyaartoy. Aan Muuse Cismaan kana sii jeeda xulka degmada Mandheera. Kooxuhuna ay tahay degmada Hoose. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inaan halkan fadhiya. Sidan kubadeed iyo qalabkan ayay baahi weyn u qabeen dhalinyarada kala duwan ee ka dhisan magaaladaasi Abdaal, oo inta badan aan helin daryeelo kala duwan oo ciyaartoy, iyagoo oo soo kordhaya muddooyinkii ugu dambeeyeyna kooxaha ka dhisan magaaladaasi Abdaal ee ciyaartoygaahi. Mubaarig Nirig, Telefishanka Caalamiga Star TV, Berbera.